hay'adda shaqaalaha Somaliland xafiiskeeda gobolka Saaxil ayaa maanta imtixaankii u qaybiyay 19 ka mid ah shaqaalaha sida kumeelgaadhka ula shaqeeya wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda kuwaasoo loo qoondeeyay sanadkani in la shaqaalaysiiyo. Shaqaalahani oo ka koobnaa 19 shaqaale oo la doonayo inay si rasmi ah ugu mid noqdaan hay'adihii ama wasaaradihii ay hore uga shaqeynayeen ayaa waxa ay ka kala socdeen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasaaradda biyaha, Komishanka xuquuqda insaanka qaranka iyo waliba xafiiska hanti dhowraha qaranka qaybtiisa gobolka Saaxil. Isuduwaha hay'adda shaqaalaha Somaliland ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Yunis oo isagu halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaankan laga qaaday shaqaalahan iyo waliba hay'adaha iyo wasaaradaha ay ka kala socdaan. Maana rahim u bi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Halkan maanta waxa imtixaan nooga bilaabmaya dufcadii saddexaad ee taba in kumeel gaarka shaqaalihii ahaa ee ka koobnaa wasaaradaha wadanka dalkoo dhan way ka wada socotaa. Marka kaasa maanta noo bilaabaya halkan 19 qof aan imtixaan kaga qaadayno maanta. Waxay ka kala kooban yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Komishanka Iriska, Komishanka Xakamaynta Iriska, wasaaradda biyaha, hanti dhowraha qaranka, intaasoo wasaaradood ay ka kooban yihiin. Imtixaanka hay'adda shaqaalaha soo diyaarisay, hay'adda shaqaalahana qaadisa gobolka Saaxil waa lagu qaadayaa, gobollada wadanka oo dhan way ka wada socotaa. Ugu dambeyntii isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Yunis ayaa halkaasi fariin dhiirigelin uga diray 19 kan ruux ee shaqaaleynta u diyaarka ah ayaa waxa uu ku booriyay in imtixaankani si cadaalad ah u dhici doono isla markaana hay'adda shaqaaluhu soo diyaarisay isagoona u rajeeyay in imtixaankaasi guul ka gaari doonaan. Halkan in yar baan raacinayaa insha Allah tacala imtixaankaasi wuxuu u dhacayaa insha Allah si cadaalad ah. Waxaan dhalinyarada imtixaanka gelisa ka codsanaynaa wasaaradaha inay si degan u galaan, iyagoo degan ay imtixaanka galaan, si wanaagsan oo deganaashiyana ay ku galaan, qof waliba nasiibkiisu qaadaya guulo waan u rajeynayaa insha Allahu Ta'ala. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.